madaxweynaha Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta si rasmi ah waxa uu furay wajiga labaad ee sanduuqa horumarinta Soomaaliland ee loo yaqaan Soomaaliland Development Fund waxaana munaasabadii lagu furay wajiga labaad ee sanduuqa horumarinta Soomaaliland ka soo qayb galay madaxweynaha Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo xubna kamid ah golihiisa wasiirada hay'adaha Soomaaliland ka taageera mashruucyada dhinaca horumarka musharaxiinta xisbiyada kulmiye iyo ucud aqoonyahan iyo marti sharaf kale waxaana ugu horeeyay madaxweynaha ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliland isagoo si qoto dheer uga sheekeyay mashruuca sanduuqa horumarinta Soomaaliland waxaana kamid ahaa hadalladii wasiirka inagoo ka faa'iideysanayna fursadan qaaliga ah waxaan jeclaan lahaa inaan idin duulo maro xaaladda uu ku sugan yahay dalkeenna daraasad uu sameeyay World Bank ayaa tusaysa in dalkeennu yahay dalalka adduunka ugu faqiirsan marka la qiyaaseeyo dadku ay ku nool yihiin hal dollar wax ka yar maalintii oo u dhiganta 400 dollar oo Mareykanka sanadka runtii waxaanu nahay dalalka runtii aad iyo aad adduunyada dhaqaalahoodu hooseeyo waxa lagu qiyaasaa wax soo saarkeena guud ahaan amara waxa la yidhaahdaa GDP-ga Gross Domestic Product-ka 1.4 billion. Sidoo kale iyaguna waxa halkaas ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland Dr. Saad Cali Shire, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, saraakiil sare oo ka socda hay'adaha Soomaaliland ka taageera dhinaca horumarka. Wax kasta oo bini'aadamku ku guuleysto amba shaqsi amba xeer qaran wuxuu maraa amba koraa jaranjaro amba salaan ka kooban lix talaabo. Talaabada ugu horreysa waxa weeye waa hamiga amba hami halku qaranku ama qofku doonayo inuu gaaro wuxuu doonayo inuu curiyo amba wuxuu doonayo inuu bedelo waa dareen amba waa dareen waa dareenka aad ku walwalto oo lagu geliya ee aad ka seexo wada habeenkii kusoo toosiya. Today is a milestone day and the United Nations wish to extend its congratulations to the Ministry of National Planning and Development and all other Somaliland partners for the hard work undertaken to pave the vision for further development progress in Somaliland. Geesooda iyaguna waxa halkaas ka hadlay musharaxiinta xisbiga kulmiye Muuse Biixi Cabdi musharaxa xisbiga Cud Engineer Faisal Cali Waraabe waxaana si weyn u soo dhaweeyeen mashruucyada horumarineed ee sanduuqa horumarinta Soomaaliland ee SDF waxaana ka mid ahaa hadalladii musharaxiinta marka baaxayay jidka iyo ujeedada loo qabtay xafladan oo ah in aan qaran ay raahdo u gudbayo era ka sameeyo booska programka xisbiga ee halkan waxaa sabab aad u duwanahay Faisal Cali Waraabe ee uu yiri programka uu hadal u saaray kuma raacsan taariikhda ka maleeyay waxa koo u saxaya Faisal inuu qorshaha yahay mid qaran oo kan qaran ah oo xisbi kasta oo sabada qabta iyo cid kasta oo dambaysa waa ay doonto balse haddii aad haysa mid ka fiican waxa wanaagsan xafladda kale soo bandhigto inaad hoos u haysan qodobada kale ee taabashada dowladda iyo xisbiga xukuumiga waa inuu qaataa wixii la yiraahdo kadib tagi maayo anagu kaayay baa maay samaali kar waa fiir kulmiye waa isku duceeyaa insha Allah baad insaan laakiin habka u socona hadda ma heli kari kartaa and institutions we were very weak population ma jiro wadan faqiira oo habeen kasta 300 oo kun oo dollar ka talaabiya toga jaalay oo Brexit uu sii miyaa qaab ma heli kari karo national banana waxaan soo jeedin lahaa inay lacagta adag ee baxays ee birta lagu iibsanayo oo inta bir la soo qaato suuqa laga iibinayo oo lagu furanayo lacagta dollarka lagu furanayo LC in lacagta birta lagu lacag ku tar laha oo wada xibaari lahaa in comfortable aan laga dhigay laana lacagteeni maanta koba jaalay ku baxdaa qofka si uu soo urursanayo halkaasay martaa marka aanu taas way joojinaa insha Allah ta'ala toobiyo walaal macaamili doonaa laakiin way noqotaa macaamil siman
ugu dambeyntii isaguna waxa halkaasi ka hadlay oo si rasmi ah u furay wajiga labaad ee mashruuca horumarinta Soomaaliland madaxweynaha Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo waxaana ka mid ahaa hadalladii madaxweynaha kan iyo tii ay xarumada loo soo rabanay waxaan ku guulaysanay inuu ridibada u taagno islaam qaran ee madax bannaan iyo nidaam dowladeed oo rumaysan. Ebeba haddi waxaan ku guulaysanay nabadii xasiloonid jirta taasoo ku timid ridibada wadajirka iyo iskaashiga ummadda jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa in muddada horumarka lahaa inagoo aan aqoonsi haysan aan ku tallaabsada horumar weyn oo la taaban karo, taasoo Soomaaliland ka dhigtay xaqiiqo jirta oo dhinaca diyaaradda jecelba mujacab doona aan dafiri karin. Dhinaca kale waxaan taaban karnay nidaam siyaasadeed oo ku dhisan habka isbiirro badan iyo doorashooyin kaxoola, taasoo aan ka tis qaadin qaaradda Afrika inteeda badan. Mudaneyaya marwooyin, inkastoo aynu xaqiijinay guulaha aan soo sheegnay sababa waxay la wadaagtaa wadamada soo koraya caqabado tiro badan sida dhinacyada dhaqaalaha, arrimaha bulshada, deegaanka, shaqala'aanta, saboolnimada iyo tayeynta maamulka dowladnimo, waxaa si weyn loo saameeyey awalo soo noqonaya oo ay sabab u tahay isbeddelka cimilada dunidu, kaasoo ay ugu keenay hoos u dhac dhaqaale. Mudaneyaya marwooyin, si arrimaha xal loogu raadiyo, xukuumadda xisbiga kordhiyey aan galwareebka ka ahay waxay diyaarisay markii ugu horreysay qorshe dhamaystiran oo qaranku leeyahay, kaasoo loo baxbaxay qorshaha horumarinta qaranka ee shanta sane ee lasoo dhaafay National Development Plan One. Qorshahaasi wuxuu ka tashanayay baahida bulshada Soomaaliland iyo mudnaanshaha mashaariicda deegaanada kala duwan ee dalka. Maxamed Cumar Cabdulaahi Maxamed Daariq, Kalsan TV, Hargeysa.